بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مي غو عنتر سيد حسين وحنكو سولوينيا إن آت إغلا قيب قاتت بلوغا كورس عصب ولو يقانو كوليج أكاونتين كورس كان حكوكو بي هاي اللبي طبان شابتر بوغا عن استعمال دونا بوغا نايو نقونيا هديا مركا انتا آنان كورس كبلابن حوغا هير دولمر عن كسامينا بوغا ايا وحيتا هاي بوغا لح بقول اي كنتم بيج ايو كوكو بانيا هاي وحاد دا وعادي قول اللو يقانا ساوت وسترين سنجج لينين لابد كوني سدحي طوان كايو نقونيا اديشن كيسا SPN kisa buku hono hono ya qaybta ay romeshas ku qoran oo hadii aad raadinaysid si qaabkaas ayay ku raadi kartaa buugan waxa qoreen laba maamooyin oo meeshaan ka muuqdo dabcan waa nidaamka wax loo yaqaan manual accounting ka ayuu noqonayaa buugan waana system ka isticmaalayna American system ayuu noqdoonaa labadoodaba waxa waa laba qabiir oo xagga accounting ka ah buugan waxaan ku arkay markii aan akhrinayo waxyaalo badan oo isla yahay muhiim waaye in markii la baranayo xisaabaadkan manual accounting-ka qofka ardayga in uu si fiican u fahmo buug badan way jiraan laga qoray xagga accounting-ka laakiin buuggan ayaa waxa isla yahay qaabka isku xiran yahay waliba nidaamka isticmaalayaan qorayaasha buugga ayaa wuxuu yahay mid aad soo jiidasho fiican u leh hadii aad buuggan heli kartid way fiican tahay amba internetka ka baar amba qaab kale u raadi hadii aad buuggan aadan heli karin waxaa isticmaali kartaa buugta kale ee accountingka laga qoray sida principalka amba financial accountingka si caadi ayaa isticmaali kartaa oo inta badan chapterada buuggan aan uga hadlayna waa chapter iska caadi ah oo buugta oo dhan looga hadlo marka kuwaasna waa isticmaali kartaa qaybta hore professor waaye wuxuu sharaxayaa qaabka buugga u design gareysan yahay iyo waliba waxyaalaha laga filayo buugga in lagu arko terminology-ga la isticmaalayo iyo waliba chapter-adii ay dib u akhriyaan amba dib wax uga bedeleen ayay meeshan ku sheegayaan waxaa kaloo jira wax loo yaqaano assignments amba exercises oo ah waxyaalaha laga shaqeynayo oo chapter walba markuu dhammaanayo aan arki doonaa hadii la iraahdo waxaa isku dayi doonaa walow assignment-iga uu badan yahay inaan qaybo ka shaqshaqeeyo hadii la iraahdo sidoo kale waxaa ku jira qayb loo yaqaano SBA qaybtan waxaa loogu talagalay nidaamka manualka iyo waliba systemkan cashriga ee computerizedka in ay u sameeyaan isku xir amba link buugga wuxuu aada xoogu saarayaa habkii hore loo isticmaali jiro gacanta amba loo yaqaano manual accounting laakiin hadda waxaa u maleysaa in laga guuray oo shirkadaha amba kambaniyada markii loo shaqeynayo waxaa la isticmaalaa barnaamijyadan casriga si marka barnaamijyadan casriga aad ugu shaqaysid oo aad u fahamtid waxaa qasab noqonaysa in aad nidaamkan manual accounting-ka aad marka hore soo baratid ama jaamacadaha kusoo dhigatid amba kolejyada amba xarumaha sida xarunta obafa oo kale aad kusoo baratid bacdamaa buug uu rabo in uu noqdo buug labadaba ardayga ka dhisa waxaa jira marka qayb yar ay ugu talagaleen inay barnaamijyada casriga amba cookbook amba bishtariga ay qaybo yar ay kusoo qaataa waxaan isku dayi doonaa hadii la iraahdo in aan sidoo kale aan ka shaqeeyo marba barnaamijya aan aragno oo aan exercise-yada amba qaybaha aan chapter-ka aan kusoo barano sidoo kale aan application-kiisa aan ku sameyno barnaamijyada casriga ah buugga waa buug dabcan cd wato walow aniga aanan haynin cd-giisa waxaanan isku day doonaa hadii la iraahdo 12 chapter buugga uu ka kooban yahay in aan aragno introduction-ka ilaa iyo 12 chapter oo aan isku dayo marka in aan dhammaantood aan dul marno waxaa laga yaabaa ardada qaar in ay markii kursada ay la bilaabaan ay dareemaan xoogaa yaroo culaysa xagga buugga ah haddii buugga uu kugu culus yahay fahamkiisa waxaa ka horeeya buug kaloo loo yaqaana bookkeeping accounting oo aan already aan kuu diyaariyay islamarkaasna aad ka heli kartid youtube channel-ka aan isticmaalo oo casharada aan soo dhigo waxaa kicinaysaa browserkaaga intaa wax ka dambeeyana waxaa meeshaas ku qoraysaa qaybta sare loogu talagalay in wax lagu baaro youtube-ka ayaa ku qoraysaa oo ah www.youtube.com intaa wax ka dambeeyana sarjiga amba meesha wax lagu baaro ayaa waxaa ku qoraysaa magacayga mu baahnid inaad capital ka dhigtid si caadi ayaa u qoraysaa cantar xuseen ayaa ku qoraysaa inter ayaa leedahay
wuxuu hore ka raadinayaa wixii abuuran automatically hore wuxuu kaga soo saarayaa channelkayga oo ah Cantor Xuseen. Hal mar ayaa gujinaysaa si aa gudi a ugu gashid, waxaa imaanaysaa wax loo yaqaano playlist. Playlistiga ayaa hal mar ku dhifanaysaa, waxaa si toos u aadaysaa wax loo yaqaano bookkeeping and accounting. Hal mar ayaa gudihiisa ku dhifanaysaa. Playlistiga wuxuu ku fiican yahay dhammaan koorska uu ka koobay, kooraskan inta video uu ka kooban yahay oo aan duubay ayaa meeshan ka wada helaysaa. Ilaa hadda 38 video ayaa duuban, laakiin xilliga aan videogan aan soo dhigi doono YouTube-ka kooraskan wuu dhammaaday. Dhammaan inta video uu ka kooban yahayna meeshan ayuu kugu jiri doonaa haddii la iraado. Casharada way isku xigaan, marba video ayaa ku dhifanaysaa. Oo waxaad samaynaysaa marka in aad amba YouTube-ka aad ku dhex fiirsid haddii aad internet fiican heli kartid, amba waxaad samaynaysaa in aad dejisatid oo download aad ku samaysid. Waxaan rabaa in aan ku xasuusiyo xagga quality-ga amba muuqaalka video-ga, waxaa fiican inaad kushinaytiga settings-ka ayaa ku dhifanaysaa, kadibna quality-ga ayaa hal mar gujinaysaa. 720 waa HD amba high definition oo muuqaalka aad ayuu fiican yahay. Waxaa kasii fiican 1080 haddii aad dejisi kartid amba aad ku daawo kartid. 1080 wuxuu sahlayaa in aad muuqaalkii isaga oo clear ah aad si fiican u heshid oo sidaas aad ku daawatid. Waxaa samayn kartaa full screen inaad ku heshid videoga oo sidaas ayaa ku daawan kartaa adigoo haysta awood in aad dejisid videowada dhammaantooda. Casharka soo socda waxaan ka bilaabi doonaa wax loo yaqaano introduction, kadibna meeshaas ayaan kasii wadi doonaa haddii la iraado. Subxaanaka allahumma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.